Higsiga himilada dalkeena dalkeena Higsiga himilada dalkeena dalkeena Hayaa kutubtisa haysta Tirkiya dooga iftimay Hawada udugana saqday Miraha hooban tahawrtay Ilaa a'irka ku hooray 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 Ilaa a'irka ku hooray بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توه عنا ونكسن دعوة دلمنتين كنا صور وهذا برامج كان وين كويك دونه وسرد معدن تيجي تمت الصومال الآن أيه كل واقضي إن ليح دقمة أو كم إذا دقمة إنك الصومال الآن لجهر جلنا دونه مشاريع ده تمت عصبونا تا تاسي أو تمت قرحة ده لجهر دارين دونه كرونت شبان مشاريع ده أو إما الجلنا سدولو ده إنغريز كوايا كوكا أيه أدون قاريا إلا أفر مليون يا أفر بقول أو كن أو دولار waxaan hirgelin doonaa lix shirkadood oo kamida shirkadaha korontada bixiya ee Somaliland kuwaas oo ku guuleystay tartan ay hirgelinta mashruucyadan u galeen 32 shirkadood oo kamida shirkadaha dalka wasaaradda macdanta iyo tamarta masuuliyiin ka socotay hay'adda DFID oo dawladda Ingiriiska lacagta soo marisay iyo masuuliyiinta lixda shirkadood ee mashruucyadan hirgelin doona ayaa kulan ay ku yeeshay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland waxay ka dhawaaqeen hirgelinta mashruucyadan wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland engineer Hussein Cabdi Ducaale oo ugu horeyn halkaas ka hadlay wax ka mid ah hadalkiisii waxaan idin soo qeyday saxaafadda halkan wasaaradda macdanta iyo tamarta inaynu shaacino oo ummada reer Soomaaliland u sheegno mashruuc aad qaali u ah in oo halkan maanta aan doonayna inaanu ka shaacino oo bilaabmaya insha Allah ta'ala aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wasaarad ahaan inaanu idin ogeysino shacabweynaha Soomaaliland een lix mashruuc oo isugu jira moqti lamaana oo iyo generatorada caadiga laga dhalinayo in muxuu hayay aanu maanta halkan ka shaacinno in contractadii moqti hawshaas lagu hawlgeli lahaa ee la saxay lixda mashruuc waxa weeye waa lix mashruuc oo dalka ku baahsan oo lix magaalo dalka kamida ka hirgeliya insha Allah ta'ala hawshan maanta aan halkan ka shaacinayna waxa weeye waa dadaal laba sano lagu jiray oo aan iska kaashanay dawladda Ingiriiska hay'adda samafalka ee loo yaqaan DFID cid ay u soo diratay shaqada inaan la qabtana hay'ad la yiraahdo ASRS ayay ahayd muddo dheer ayay hawshan soo jeeday mise soo socotay maanta runtii farxad weyn waxaan u inoo hawshaasi soo abtarmatay oo lixda magaalo oo aynu ka hadli doono iyo sheegi doono in laga furin doono mashruucyadan koronto cusboonaata oo sara u qaaday Soomaalka maanta muxuu hayaa isticmaalkii korontada macaamil badan soo kordhin doonta insha Allah ta'ala hawshan maanta aynu halkan ka shaacinayna waxa weeye waxay kamid tahay horumarka dalka ka socda dawladdan oo madaxweyne Siilaan uu ka madax ka yahay ka socotay muddo lixda sanadood ayna soo dhaaftay arinta imaan maanta halkan ka hadlinayna waxa weeye wax weyn ka qabanaysa in hoos ay u soo dhacdo qiimaha macaamiisha wax ku moota ay ku balleerka ku iibsan doonto macaamil badana insha Allah ay gaari doonto mashruucan waxa la yiraahaa energy security and resource and efficiency in Somalia ama ESRS for short ayaa la yiraahaa wasaaradu la shaqeeyaa halkan bay xafiis ku leeyihiin muddada aan soo sheegana way nala shaqeynayeen laba sanoodood ayaa magnaysa ugu waqti ay laga maraya maalintii ugu horeysay aanu shir la qabanay saraakiisha DFID ka timi ee aanu kula kulanay magaalada Hargeysa waanu arintaa fikirka la soo qaadnay inay noo fuliyaan muxuu hayaa noo maal galiyaan mashruuca caynkaas sidii loo dhiiri geliyo isticmaalka tamarta cusboonaata alxamdulillaahi rabbil caalamiin maanta waxaan joognaa in labada sano ee moorti hawshaas soo socotay maanta soo dhamaatay oo hawshu insha Allah fulayso mashruucani waa mashruuc pilot ama hordhac ah haddii mashruucaasi hagaago oo horma heer galana wuxuu noqonayaa mid magaraysa phase 2 wajhi labaad yeelanaya insha Allah ta'ala khibrada aynu ka helo hawshan ayaa lagu hawlgelaya in mashruuca markaa wajigiisa kale loo yeelo wajiga kale looga gudbo oo phase 2 noqonayo isagu sida magaraysa mashruucyada lagu hirgeliyay waxa weeye kampaniyasha dalka torontada ka dhaliya ayaa loo gudbiyay loof arji loo faafiyay tender loo faafiyay oo leeyahay ka soo qayb gala oo soo gudbiya mashruuc magaraysa moqtay taabagala marka waxa weeye waa competition tartan baa la galiyay
maaha wax magaranaysa cid uu loo xidho magaranaysa moota dusha laga saaray lix kambari maaha waa wax dalka oo dhan lagu faahiyay lagu fidiyay jiraadka lagu qoray oo leeyahay wixii mashaariic fikr fiican leh ee horumarinaya tamarta cusboonaanta ee macaamil soo kordhinaya dheeraada ee qiimaha dalka ka jabinaya korontada ha soo qorteen mashaariicdaas dalka meeshay doonaha noqdeen marka waxaa soo qortay 23 kambani baa soo qortay 23 kambani oo maalinka manta meel walba ee dalka gudihiisa ah ayaa soo qortay markii la qiimeeyay oo lajnad ama hay'ad joint steering committee ayaa ka wada shaqeynaysa oo isugu jirta hay'adda defect ama SRS teamka ay soo diratay iyo wasaaradda isugu jirta ayaa qiimeynaysa waxan marka 23 RG waxay isugu soo urureen 12 RG ayaa markii la qiimeeyay 12 kambani ayaa moogta ku guuleystay inay stepka ama moogta wajiga labaad u gudbaan oo kuwaasoo la sii kala reebay weliba marka mashruuc magaranaysa fikir ahaan u buuhaa laakiin marka dambe marka 12 waxa la isii fidsan u sharxa mashruuca saa u fulinaysaan iyo faa'iidada ummadda u yeelanayo marka 12 kambani markii la qiimeeyay waxaa ka soo haray 6 kambani ayaa ka soo haray 6 kambani marka ku guuleystay in maxaa maalgashigan ay inoo soo gudbisay oo siisay dowladda Greece-ku in maalinka maanta lagu fuliyo mashruucaas 6 kambani marka ku guuleystay mashruucaas oo contractor-doodina waxa la saaxay wiiga ma la saaxay maanta aan maanta waxaan u shaacinaynaa waxa weynaan u sheedii sheegno contractor-doodina la saaxay oo hawshaas la gelayo 6 kambani marka waxa weeye waa 6 kambani oo 6 magaalo muxuu ka sameyn doonaa moogti ka hawlgelin doona mashruuca magaalada Baran hybrid muxuu hayay waxa la yiraahdaa Baran electricity company oo magaalada Barana ayaa kamid waa kow kamaniga ku xiga waa Better electricity company oo magaalada Sheikh ka hirgelinaya mashruucaas kamaniga saddexaad waxa weeye Sun Power oo isaguna ka hirgelinaya mashruuca magaalada Gabiley kamaniga ku xiga waa shirkadda la yiraahdo Heco oo mashruucan ka hirgelinaysa magaalada Burco shanaad waxa weeye Telesom company oo ka hirgelinaysa magaalada la yiraahdo Buuhodle ka lixaadna waxa weeye shirkadda la yiraahdo Alog electricity company oo ka hirgelinaysa mashruucan magaalada Buurima 6 kambani oo 6 magaalo oo dalka ku baahsan ayaa maalinkan maanta maxaa mashruucan ka koobnaan doona runtii waxa weeye waa maalin cusub ayaa u dhalatay Soomaalina xagga tamarta cusboonaata waxa weeye waa mashruuc riili taabagala dalkana ku baahaya ayuu noqonayaa moti metal weyn u noqon doona iyo magaranaysa u banayn doona jid weyn u banayn doona isticmaalka tamarta cusboonaata mashruucani waxa ay dawladda Ingiriiska ka bixinaysa $3 milyan ayuu ku kacayaa qiimaha lacagta ay laga ka imanaysa Ingiriiska dawladda Ingiriiska ka imanaysa defect waxa uu soo kordhinayaa 3,318 kilowatt oo cusub oo power ah ayaa la curinaya oo ka dhalanaya mashruucan 6 meelood ay aan idin soo sheegay ama 3.3 megawatt ama 3,318 kilowatt waxaa la filayaa mashruucaas markuu dhamaado in uu insha Allah soo kordhin doono 10,000 oo macaamiil cusub oo markii hore awoodi kari jirin layrka qiimihiisu siduu sareeyay awoodi kari jirin inuu soo kordhiyo 10,000 oo qof moodi customers macaamiil soo kordhiyo ayaa la filayaa marka runtii waxa weeye waxa de qiimaha u dhimaa hoos u dhigayaan adey waxa weeye tamarta dabiiciga ah la isticmaalaya runtii shardi baa lagu xiray sharaaygan ka qayb galay tartanka inaanu lacag la iskaga daadin oo Ingiriisku da lacag iskaga daadiyo inuu moqti ku hawlgalo maaha iyaguna weyn lacagtooda isticmaalaan marka waxa weeye jointly baa loo sameeyay wada jira ayaa maalgashigu u yimi 3 milyan oo dhowdhow shirkad Ingiriiska ayaa bixiyay defect baa bixisay sharaayguna way kabeen oo ka baladoonayay marka intaa ku sii adiguna intaa ku darweeyay marka sharaaygu laftoodu waxay ku dareen mashruucan milyan iyo bad marka la isugu yeelay lacagta marka lacagtu waxay dhantay 4 milyan iyo 400,000 oo dollar ayaa mashruucan gelisay 6 meelood ee qaybta liba hay moqti of course Ingiriiska ka imanayso qaybta kalena ay sharaaygan ee hawsha ku guuleystay ee ka iman doonto waxa runtii farxad weynaya inaan halkan waliba aan tilmaamo oo aan isul taago laba magaalo oo runtii ku jira mashruuca oo laga fulinayo ay ka tahay magaalada Baran iyo magaalada la yiraahdo Buuhodle aad iyo aad baan magaranaysa ugu faraxsanahay in ay magaranaysa ku guuleysteen shirkad labada shirkadood ee labada magaalo daaraya inay ka qayb noqdaan mashruucan maanta maalinkaanta fulaya sida taasoo ay tahay waxa weeye inaanu had iyo jeer dowladda muuta madaxweyne siyaasadda ay ka garwadeenka ka yahay waxay had iyo jeer ku hawlan tahay inay horumarka aanay uun la joogin inuu magaranaysa magaalooyinka dhexe waaweyne in horumarku darafaha gaadho inuu horumarku darafaha gaadho runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in mashruuca taabagalka ah uu maalinta maanta gaarayo
magaalada badan iyo magaalada buuxdo oo runtii horumarku aad markii hore ugu yaraa aad iyo aad baan taa ugu faraxsanahay ee runtii mashruucani aad buu isaga wax weyn buu ka qaban doonaa insha Allah ta'ala sida magaalada loo dhaliyo korontada loo dhaliyo metal fiican uu noqon doonaa ee tobar usbaanato oo nadiif ah oo aan magaalada qiiq lahayn ayaa ka dhalan doona mid labaad waxa weeye tamartan usbaanata waxa weeye ilaa 20 ilaa 25 sano ayay soconaysaa faa'iideedu aan wax xabo xumaaneyn generatorada la isticmaalaya gabigooda noloshood waa 3 sano kama bataan weyn markaa bedesha marka runtii lacagna way u barxaysaa sharaayinka ee korontada dhaliya marka lacagta ay moqtay u marxaysaa waxay markaa macnaheedu noqonaysaa waxba uga soo gudbay macaamiisha marka qiimaha uu ka jabay insha Allah ta'ala marka runtii aad iyo aad bay magaalada faa'iido weyn yeelanaysaa ee waxaan runtii aan doonayaa inaan aad iyo aad halkan ugu mahadnaqo mahadnaq aad iyo aad ballaaran u soo jeediyo ee muxuu hayay ee dawladda Ingiriiska oo aad iyo aad iskeen garab taagan haddii jeer hawlo badan in la fulisay horumara oo runtii imikana mashaariicdan korontada aad iyo aad maalin maanta nala hawl gabtay iyadoo ka duureysa lajnadeeda ama hay'adeeda muxuu hayay la yiraahdo David ee horumarka uga shaqeysa aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa muxuu ahaa hawsha ay nala qabteen ee wasaaradda ay moogtay la garab galeen ee wasaaraduna ay kala shaqeysay waxaan kaloo doonayaa inaan muxuu ahaa congratulations jiraaho muxuu ahaa sharaayiga 6 shirkadood ee ku guuleystay muxuu ahaa mashruucan ku guuleystay waxaanan insha Allah u rajaynayaa inay ku najaxaan mashruucaas fulintiisa muxuu ahaa faa'iidana u keenaan shicibka degan 6 magaalada degan inay faa'iido ay ka helaan oo faa'iidadaas ku muuqato sicir ka jaba sharaayiga 6 magaalada sicir ka jaba korontadu ka jabto iyo macaamil aan markii hore awoodi kareen muxuu hayay korontada awoodi kareen inay soo biiraan labada miyadba waxaan runtii ka faa'iideysanayay ee maanigu xiraya hadalkayga ee inaan runtii halkan idinka sheego oo aan riiri baaq badan baaq ballaaran u diro arrimaha dalkeena ee ku faa'san region badan ka taagan oo abaar aad iyo aad u baahsan dalka ka jirto oo runtii region badan ee taysaad soo noqoto haday sanaag noqoto haday togdheer noqoto haday xaysimo noqoto dabar abaar runtii aad iyo aad u baan oo runtii dadkii xoolihiina dadkii ka dhamaadeen dadkiina imika uu khatarba ku jiro ayaa runtii socota marka halkan anigu ka faa'iideysanaya saxaafadda waxaan runtii baaq weyn u darayaa muxuu ahaa samafalka hay'adaha samafalka inala shaqeeya dawladda Ingiriiska Soomaaliland la shaqeeya inay runtii qacan noo soo fidiyaan oo ka soo qayb galaan sidii dadka loogu gurman lahaa dawladdu hawsha way ka hawlgashay waxa moogtay dadaal weyn baa imika ka socda muxuu ahaa shicibkeena burbajoogeena tujaarteena dawladdu iyadu dhinac bay ka guntan tahay runtii waxaanu markaa u baaqaynaa hay'adaha maalinkan maanta danaya muxuu ahaa samafalka Soomaaliland inay hawsha nagala soo qayb galaan arrintaasi waa arrin aad iyo aad u qadhaadh waa arrin aad iyo aad u baahsan runtii markaa waxaan aad iyo aad moogtay yacni aan doonayna inaan moogtay arrintaasna ay saxaafadda ay moogtay gaadhsiiyo hay'adaha samafalka oo wixii maalinkan maanta ay nagala qaban karaan nagala qaanu bishaar Mr. Alagas oo ka socday hay'adda DFID ee mashruucan hirgelinaysa oo halkaas ka hadlay waxa uu yiri It's a great pleasure to be here and part of today's events that mark the beginning of what is a very exciting initiative to expand access to electricity, to sustainable electricity here in Somaliland. On behalf of the UK Department of International Development on UKAID, we're tremendously pleased to be part of this initiative. We hope very much that it will go forward now in the next couple of years and we will see real results with the new 6 new sites being built over the course of 2017. I'd like to pay tribute to all involved, particularly to the Minister and his staff in the Ministry, to the team running the ESRES programme here on the ground, to the energy service providers, to everybody who's played an important role to date in getting us to this stage. It's now crucial that we take this forward and we're very much looking forward to seeing the results on the ground to really make a difference for the people of Somaliland. Thank you very much. Sidoo kale waxa halkaas ka hadlay Maxamuud Liban oo isna ku hadlay afka 6 shirkadood ee hirgelinaya mashruucdan. Bismillaah. Marka hore wasiirka tamarta iyo macdanta wafdiga David UK Academy iyo ESRES iyo martida kale sharafta leh dhamaantood waan salaamayaa runtii sida wasiirka uu ka soo sheekeeyay aaligisna uu ka waramay mashaariicdaas waxaan uga mahadcelinaynaa dowladda Ingiriiska
oo noo soo marisay hay-adda David iyo Esres oo Soomaaliland ugu deeqday mashaariic wax ka tari karta nolosha iyo horumarka Soomaaliland. Haddaanu nahay shirkadaha laydhka ama ururka dabka shida, anuu ku hadlaya magacooda ama associationka guddoomiye ka ah, waanu mahad celinaynaa. Waxaanu kale u mahad celinaynaa wasaaradda tamarta iyo macdanta oo runtii ka shaqaysay in mashruucan inuu soo gaaro oo hoggaaminayo saacadda wasiir Xuseen iyo hay-adda kala shaqaysa ee Esras. Ayaanu iyadana iyo David ayaanu mahad celinaynaa. Intaa ayay anagana ay xaggeyga ay mahad celin. Anagu ku hadlaya ururka korontada ama associationka laydhka ayaanu soo jeedinayaa oo mahadsantiin. Barnaamijkantaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Dhinaca filim qaadista waa Xasan Haybe Beegsi, habeynta iyo isku dubaridka Cali Ismaaciil iyo Anuu Masuur Simaguleeda. Dhammaantii waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Himilada dalkeenna, dalkeenna yiksiga, himilada dalkeenna, dalkeenna ayaanka tuftisa haysta tirkiya dooga iftimay hawada udugana saqday midhaha hooban ka hawrtay ilaa cirka ku hooray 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 ilaa cirka ku hooray.